waa tahay kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan oo muuqayaga iyo codkayguba idinka soo gaadhayo waa barnaamijkii hal abuurka hirgalay oo saacadahan oo kale aad ka barateen shaashada Star TV inaad ka daawataan barnaamij ayuu ka xiise badan yahay caawa waxa horteeda fadhiya cabdishakuur maxamed cabdaleh ku soo dhowow shaashada Star TV barnaamijka hal abuurka hirgalay hargeysa iyo weliba caawa aweyskanaadi la qaadanaysa cabdishakuur aad iyo aad waa mahadsan tahay xamdixayaad wandhowe cabdishakuur safar buu ka yimiday maxaa gobollo kala duwan uu soo maray sida ceere gaabo burco iminkana hargeysa uu nagula sugan yahay barnaamijka hal abuurka hirgalay buuna caawa ka qayb qaadanayaa talow muxuu inoo sidaa cabdishakuur waayo waa wiilkaa da-da yarba intan barnaamijka hal abuurka hirgalay ku dhex jirayna inimada yar way soo mareen laakiin caawa way ka waaweyn yihiin maxaa la dhaa cabdishakuur waa wiilka ugu da-da yar leh barnaamijka isla markaana wuxuu noqday book fairkii lasoo bandhigay 2017kii wiilkii ugu da-da yaraa ee qoraaga ka noqday cabdishakuur aan iskiin baro marka hore cabdishakuur intaa markaan ka yimaado cabdishakuur waa kuma bismi illahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbialcaalamiin والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد عبد الشكور محمد عبد الله أنا جو وحن صنّت كي لبكون يلا بكون ده شيء مجال هذا عريق أبو عاصمة جبل كسناك وحن مدادي أجو بضنيت كنا ولا أو كنا قلنا مجال هذا عريق أبو أنت أنشرين برك الله أجو وحن وح برشادي ملعامة قرآن كا دكسي هوسة كدحة iyo waliba fasallo kamida dugsiga sare ku soo qaatay magaalada Cirigaabo waxaan sanadkii 2016 dabayaaqadeedii u soo wareegay magaalada Burco magaalada madaxda gobolka Togdheer halkaas aan ka sii anbaqaaday waxbarashadeedii hadaan ahay Cabdishakuur waxaan soo galay saaxadda hal abuurka bilaabayna inaan qoraa noqdo isku dayo inaan qoraa noqdo bulshada u soo bandhiga qoraaladiisa markii ahayd taariikhdu 2014 waqtiyadaasi oo qoraaladii ugu horeeyay walow aanay buugaag rasmi ahayn aan soo saaray aniga iyo laba wiil oo kale oo walaalahay ah oo aan halkan iyagana caawa ka salaamayo waa cilmi maxamed cabdalla oo koriga weyn iyo mukhtaar maxamed cabdalla oo hoosiga yar marka waxaan waqtiyadaas soo bandhignay qoraalkii ugu horeeyay saddex buug ama saddex risaaladood oo ku qornaa luqadda carabiga cabdishakuurow waan u soo noqonayaa inamada midna kaa weyn yahay midna kaa yar yahay iyo weliba wixii aad soo bandhigteen qoraaladiinu siday ahaayeen gadaal baan ku soo noqon doonaa cabdishakuur waxaad sanadkii 2017kii ka qayb gashay book fairkii somaliland ee lagu soo bandhigay xarunta dhaqanka ee hargeysa isla markaana waxaa sidatay buug buuggaas muxuu magiciisu ahaa muxuu ka hadlayay muxuuse turjumayay sanadkii dhowaa book fairkii sanadkii dhowaa Hargeysa International Book Fair buuggan kaga qayb galay waxa uu ahaa buuggan caawa aynu wax iska weydiin doono wax ka mid ah aan idin soo bandhigi doono waxyaabaha ku qoran buuggaas magiciisu wuxuu ahaa Abka Haleel waana buug dhaqameed aan bilaabay 2014 howlgalkiisa 16kiina ku talagalay inaan buug ka dhigo buugka Abka Haleel waa magac maxaa la yiraahdaa dhaqan ku salaysan qof kastoo maxaa la yiraahdaa magaca maqlaana wuxuu arkayaa buuggan Abka Haleel inuu dhammaystiran yahay cabdishakuur magaca ma adigaa doortay ma qof buu ahaa fikirkiisa sidu kugu soo galay waa su'aal muhiima xamdaay buuggan waxa aan ka dooranay magiciisa magacyo fara badan oo marka qoraalkiisa aanu dejinay nala kula taliyey inaan buuggan aan u bixiyo laygula taliyey marka ugu dambeyntii buuggan magiciisa anigaan yeeshay kanaana aan ku talagalay inaan u bixino ugu dambeyntii cabdishakuur buugga waxaa ku qoran guurkii maxaa la yidhaahdaa reer guuraagii dhaqamadii hore siday ku dheehan tahay iyo dhaqankeeni hidihii dhaqankeeni oo ku dhammaystiran waxaa tahay wiil da-yar waxaad dhalatay 2002 maxaa la yidhahdaa sidan ka arkayna muuq ahaantaada iyo weliba da ahaantaada iyo weliba buuggan aad qortay aad bay kala weyn yihiin
لسمو آرن کرقف این انتهاش چرا ایا بوقا صابن دیگه؟ هدنا و تهریه دادی کور مودد که قایب کشی بوق فرکی این اینترنشنال بوقی این هرگیس لغو صابن دیگه این عمت شکریا که عاوی این وقت انتهال بعد رادیس کوچون نقطه این دقت کن تدسکوس آورورس آدیگه عمت شکورا آدسکوس حاوشه ولی با صابن دکتر برشو این آدیگه که هد ادوین یکو که هد ادیار یکو کلا فعال عاد بوقا سو نقطه حلقل مركي أنا بوق فرق كسوقي بقلي أيوة حلي فيديو سؤال هبين كان صور بندقية بوقة إن مركا وح عن كذا شو هذي إن بوقن وح كقرن وصلة على شكتة حق إن قف ويجي اللي هي أون وقرن كرا مركا أنا كان صدق أيوة سوق شو حوي يعني قاب تصالة هرت أون قن كرا دلني يرضى مركا لا هرت تصالة أون قن كرا وح كسر الله هول قلا لسكون الضياء إن لقتش بك هنا ساسو يوكل إن أي لوسو هي الكرة إن أضياشة وحنرت طبعا سيدان كل شيء كانوا خير سنك بعنا هاي إن عريقة أبو أيان كل شيء مركا إن خير سنكنا وح كضم بيا لكن كي ودمان تتك سنة كنا الوطن لكن كي وح كهاي كوك إن ويا الكودو حتى دليل ده aya dhalinyarada kale ugu xogogaalsan dhaqanka weyn oran karnaa marka sidaas ay arrimahaas ay iga caawiyeen in waa tahay waxaanu sugnayay daawadayaasha si xiiseynayaanba sanaagna waan ka warhaynaa inay dhaqankii ku dambeeyeen inay tahay meelaha ugu dalxiiska quruxda badan leh igayiga Soomaaliland waxaan rajaynaynaa mar aniga barnaamijku weynaan kugu soo booqan doono gobolkaaga in Cabdi Shakuur gudihi buugaynu galeynaa waxaanu sugeynaa bay daawadayaashu inaga sugeeyaanba waa sheekooyinka quruxda badan leh iyo dhaqan samaha soo diyaarisay adigu iyo quruxda badan leh buuga ku dhex jira in reer guuraaga markan leenahay kulli way noocyo badnay in iminka dadkan da'da adiga kula ah ay waliba jira markan adiga da'daada soo qaato guurka waxay reer guuraaga waxay yaqaanaan in aqal laga guuro oo aqal kale loo guuro laakiin adigu caawa maxaad u wada su'aal aad u muhiim baad weydiisay buugana ku saabsan بوجن عوا حدان جنسي شغو حكوا ذا شرح انتانو صوب حين با مسج شذي يقول بضانا يان مركا وحن ربا ان انا رحت عوا اذين جود مرة سيدة هور ايبا ايغا سوغي سينا اديف سي سوكتان حلقة وصوب حيطان بوجا وحا كو قران سيدة عددوغو با عرباتي قيبا بضانو داقن كي سومالي دا داقن كي رير قوراك اكامي دا مركا قيب بها بوجن وكو كوباي هوا افر قيبات een qaybaha ugu facaweyn ay noqon karno waxa kamida waa qaybtan seeski ee gurigi miyiga ee waa qaybta guurka waa qaybta garta waa iyo qayb waliba ee sheekooyinka sheekooyinkaasoo aynu ka dhex arki doono dhaqanka Soomaalida walibaana xaqiiqi ah oo qaar dadka ay ku dhaceen ay iiga sheekeeyaan oo ay iyagana ka arki doontaan sidii loogu noolaan jiray miyiga guurku waxa uu lahaa qaybo kala duwan waxa uu lahaa habab kala duwan oo loo mari jiray ilaa 8 qaybood ayaa loo qaybin jiray buugga gudihiisa ayaa ugu tagi doontaan waxa ka mid ahaa qaabkii geed fariisiga oo ahaa qaabka ugu buuggan waxa ku qoran dhalinyarada Soomaalida ee waaga iyo da'da weyntiiba waxa ay gudi jirtay iyo waxa ay geli jirtayba reer guuraaga waxa asal u ahaa waa xoolo dhaqasho xoolo dhaqashada kama marnaan doonto buugga waad ku arki doontaan insha allahu xoolaha afartii qaybood ee xoolaha ama shantii qaybood oo iyagana aynu wax ka tataabanay marka reer guuraagana intaas ayuu buugga ka oranayaa intaasna ka arkay waa tahay horta anaga iyo maxaa la yiraahdaa Cabdi Shakuur Baca waxaan idinka raali gelinaynaa inaanu buuggi gacanta ku haynin uu daabacaad weli ku jiro waxaanu idinku bashaareynayaa dadka reer Hargeysa caawa na daawanaya shaashada Star TV nagala socda inuu isla Hargeysa buuggi ku soo bandhigayo qaybtiisii koobaad ceerigaabo iyo maxaa la yiraahdaa Burcana ay naga dambayn doonaan laakiin umnaantiisii caasimadii Soomaaliland uu kana qayb galay buug feerku intaas waa bushaaro uu Cabdi Shakuur ino haya buugina weli daabacaadii buu ku jiraa kasii hor dhicimayno laakiin Cabdi Shakuur caawa chance baan ku helay isagoo weliba safara oo ku noqonaya hadduu Ilaahay idmo gobolkiisii Cabdi Shakuur maxaana marka buug la qorayo way adag tahay xoog bayna uga adag tahay markaad isleedahay suugaan qor laakiin markaad buug qorayso waa inaad ka daba fadhiisataa waa inaad maxaa la yiraahdaa in xoog fara badan aad ka heshaa
sidaad ii sheegtay waxaa kaa caawiyay deegaankaad ku nooshahay buuggaas, laakiin buug imise cutub ayuu ka kooban yahay? Buugga Cabkaaleel waxa uu ka kooban yahay 4 cutub. Buuggu waxa uu ka kooban yahay 120 beij oo markii la tafatiray oo lafaafreebay, waxyaabo badan laga reebay, waxyaabo kalena lagu kordhiyey. Marka 120 beij buu ka kooban yahay buuggu. Cabdishakuuro, marka buugga laga dhex tago, ma jeceshahay waxyaabo aan qoraalka ahayn oo kalood ciyaarto sida futboolka, maxaa la dhahdaa, dhaqamo kale, wax kale oo adigu caadaysatood jeceshahay inaad ciyaarto dhalinyaraduna kaaga daytaa ma jira? Anigu horta dhaqanka aan ugu jecelahay waxa weeyaan dhaqanka wax akhriska. Dhaqankaasaan odhan lahaa ha lagu baraarugo, waayo qof walbaaba inta uu akhriya ayuu yaqaanaa. Marka haddii aad noqotid qof lagama maarmo dabcan oo waa la sameeyaa, laakiin xiisaha ugu weyn meesha aan u hayaa waxa weeyaan wax akhriska oo wakhtiyada aan firaaqada leeyahay iyo jaaniska waxaan ku buuxiyaa wax akhris. Ciyaarmi, maadaama buuggaagu dhaqansamaba yahay oo dhaqankii oo dhan soo ururiyey, adigoo yarna xitaa guurkeeba aad ka hadashay oo cutub guurka ka hadlaya ku jiro, sideed isku tihin ciyaarihii dhaqankii botorka iyo ciyaaro dhaqameedkeeni? Walaal xamdey, waan xiiseeyaa inaan ciyaaro dhaqameedkii barto oo aan ciyaaro. Dhalinyarada markii magaalada ku dhalato midigiina ay ka fogtahay, waxbarashana ay ku jirto, dabcan way adagtahay sida jaanis ugu helaan inay ciyaaraha bartaan. Oo ciyaarihii hidaha iyo dhaqanku maaha ciyaaro oo sida kubadda aad u helaysid oo dhalinyaro ciyaaraysa dhexgelaysid. Marka waxaa adkaanaysa ciddii ku tababari lahayd, ciddii kula ciyaari lahayd. Marka ciyaaraha hadda anigu ma odhan karo, waan aqaanaa, laakiin waan daawadaa markaan arko, waana ka qaybgalay. Waanaad jeceshahay inaad ciyaarto. Cabdishakuur, su'aal muhiima oo weliba maxaa la dhahaa daawadayaal dhan daawayaal badan caawa markay arkaan ayaabi doonaan, bal guurkii iminka iyo guurkii hore maxaad ka aaminsantahay adigu, maadaama buuggaagu ku qoran yahay guurkii? Farqiga u dhexeeya muxuu noqon karaa? Horta waxaynu odhan karnaa waa guur iyo guur la'aan. Waayo guurkaasi horta waxaan ka cudurdaaranayaa inuu guurkaasi lahaa qaybo kharriban ama ayna odhan karin waa loo dhaqmi karaa, sida qaybtan dhabargaraca oo ahaa sifo dadku waxu guursan jireen Soomaalidu guursan jirtay. Laakiin marka qaabka wanaagsan aynu eegno iyo qaabkan hadda wax loo guubsado, maaha qaab aynu isbarbar dhigi karno, baynu odhan karnaa qaabkii horaana fiicnaa. Waa guur iyo guur la'aan buuri. Cabdishakuur, wuxuu taageeray guurkii hore, laakiin sababahaad ku taageertay maxaa ka mid ah? Guurkii hore waxa aan ku taageeray dadka isguursanaya siyaabaha ay isu xulan jireen iyo dadka hadda isguursanaya siyaabaha ay isu xushaan ayaa ah siyaabo farqi weyn u dhexeeya. Dadkii hore waxay isku guursan jireen garaadka ay isca, qofka gabadhuna ninka garaadkiisa cabiri jirtay, ninkuna gabadha garaadkiisa cabiri jiray. Waxay u turayeen dadka ka dhaalan doona iyo hidahooda iyagoo dhowraya bay sidaa yeeli jireen. Waxay isweydiin jireen hal xiraalayaal su'aalo aad u adag oo haddeerba qaarkood aad maqasheen, oo ay gabadhu ninka weydiin jirtay, ninkuna gabadha weydiin jiray. Marka haddeer gabadhahan iyo wiilasha hadda isguursanayaana de waxay siday isugu wadaan sheekooyina waxba ka jirin oo ayna garanayn uunba madaxa laisla galaa, hadhowtana sida guurkaasi gurigaasi usii jiraa waa adag. Xalxiraalayaashii ragga amba dumarka mid ma ka xasuusataa amba laba? Wallaahi waxaan maqlay gabadhu ninka waxay ku odhan jirtay horta gabadh baa ku tiri gabadh gabdhihii Soomaalida ka mid a dhulka laalaab. Adiga haddeer haddii aan kugu dhaho dhulka laalaab, horta waa su'aal gabadh nin weydiisay, laakiin hadda adigu waxaa laga yaabaa kadayan ku weydiinaya inaad la sahirtid, baanba rabaa su'aalaha iga yar. Marka dhulka laalaab markii ay ku tiri muxuu sameeyey? Dee dhulka laalaab wuxuu ku yiri horta adigu kaka. Marka markii iyadu kaday suurtagal maaha inay gabadh nin caqli la buu ahaaba inay rajaynaynaa. Waa tahay buuggaagan Cabkaaleel ayay iyaduna ku jirtaa garta. Gartu waa waxyaabahan is odhan karno hadda way sii dabar go'ayaan, oo de laba saaxiiba baa midigar darnaanaya iyo markaasuu kii kale odhanayaa warde saaxiib waxaan kuley garti uu siinayaa kii gar darnaaba. Marka maxaad ka qortay, maxaad odhan kartaa, maxaad ku suurayn kartaa gartii hore iyo garta imika heerka kala taagantay? Gartii hore waxa ay ahayd Soomaalidu gar la tixgelin jiray, gar ay geli jireen dad gooni ah oo ululcaqli ah, oo dadka caqliga u saaxiibka ah ee waayeelka ah, gar ay geli jireen dadka qaar wax gaari lagu og yahay
oo aqoon gaar lagu ogiho aqoon garta u leh garta hore waxa ahayd gar ay ku dhisan tahay Soomaalidi waaga amnigoodu uu ku dhisan yahay een wallahi waxa ku qoran buugga markaan een oran karna qaybihii garta een iyo tusaalooyin qaybihii garta kamida gabayo een baa ku qoran oo aanan idinka hor dhacayn een marka waxa kamida qaybihii garta aan hadda xusi karnaa een gartii loo oran jiray een gar kala dareeris een waa marka gar kala dareeris maqalshiid wax sifa ku sawiran gudaheeda marka gashina sifa ku sawirnaan doonta een waxa kamida gar maslaxo ayaa kamid ahayd een gar maslaxo iyo dushaad ma ka aragtaa haddana gudaheeda marka gashid aqoon dheeraad ah ayaa u sii yeelan doonta runtii iyaga gabagabadii barnaamijkan ku sii siqeynaa waxaan rajaynaynaa inaan caawo dhiirigelin uga dhignay barnaamijka hal abuurka hirgalay oo markii horena u taagnaa dhiirigelin inuu caawa maxaa la dhaa cabdishakuur maxamed cabdalle oo wiilka da'da yar aad aragteen intuu isku soo hawlay intay da'diisu jirto markuu bilaabay 2014-kii waad arki kartaan inuu inta ka sii yaraa haddana uu ku fikiray inuu bulshada weynta ugu dhex jiro ee weliba gobollada kala duwan leh inuu soo hordhigo buug weliba ku qanci doonaan uu dibna u xasuusin doono halkay dhalinyarada la faacay isaga kale ku xisaabtamayaan waxaana dhaqamadii hore een dhaqamadeen qalaad aad keentaan waddanka ayay isagu ku xisaabtamay dhaqamadii hore inuu waddanka keeno cabdishakuur mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinaynaa inaad goobaabo noqoto da'yartaada runtii iyo gabagabadii barnaamijka hal abuurka hirgalay een cabdishakuur buug wuxuu leeyahay caqabado fara badan oo kusoo wajihi kara markaad buugga qabanayso inaa lagu niyad jabiyey iyo waxyaabo lamid a maxaa hawshii ugu weyneed amba caqabadii ugu weyneed ku qabsatay een buuggan intii aan ku guda jirnay een howlihiisa waxaa i qabsaday marar badanna aan sheegay caqabado kala duwan een buuggana marxalado ayuu soo maray marxalad uu ururin marayey een horta markii ugu horreysay marxalad horta ku feker u marayey inaan dhaqankii wax ka qoro marxalad uu marayey een inaan soo ururiyo oo isku dayo inaan wareysiyo gaagaaban iyo een madbegyada la istaago hadba maqaaxi kula kulmo odayaala aan ku tumayeyna dhaqanka wax ka garanayaan een waxaa ka mid ahaa marxaladihii een marxaladda hadda ugu dambeysa ee uu marayo marxaladda daabacaadda oo noqotay marxaladii ugu adkayd een ee buuggu soo maro een haddeerna aynu odhan karno buuggii waxa uu idinka dib dhacay waa marxaladda ugu dambeysa iyo caqabadda jirta waana caqabad dhalinyarada da'yarta hadda isku dayeysa inay wax qorto ay ka siman yihiin markay rabaan inay buugga daabacaan balse waxa aan kula talinayaa ee keliya waxa weeyaan inay isku dayaan isku daygoodii wanaagsanaa ay sameeyeen inay u dhabar adeegaan muddooyin badan hadday ku qaadanayso iyo sanawaadna ay kusisaa usii dhabar adeegaan sidoo kale cabdishakuur isagoo weliba da'yar oo waxbarashadii ku jira secondary dugsi maxaad u dhigtaa culumta diiniga lagu barto haddana maxaa la phone 3 weeyaan marxaladu wuxuu ku jiraa wax akhrisa halkuu isagu heer ka gaari lahaa ayuu haddana isku hawlay inuu xil labaad qabto halkaran waa naadiga akhriska ee gobolka togdheer haddana wuxuu ka yahay guddoomiye waaxid cabdishakuur mar labaad waniga daawadayaashii ku baray waxaad haysataa maxaa la idhaahdaa xil u baahan isaguna in layska gudo nooga sheekee bal naadiga akhriska ee halkaran wuxuu qabto maxaa dhahdaa adiga mas-uuliyadda aad ka tahay iyo weliba buugaagta xaggaa yaala horta haddaan idin baro maadaamaad soo hadal qaaday naadiga akhriska iyo qoraalka ee halkaran naadigan akhriska iyo qoraalka ee halkaran waxa weeyaan naadiga ama aynu odhan karnaa ugu faca weyn naadiyada ka jira guud ahaanba jamhuuriyadda somalilan gaar ahaana gobolka togdheer naadigani waxa uu qabtaa waa howlo aad u fara badan halkanna aanan ku soo wada koobi karaynin waxa ka mid a ama horta dhalinyaro ahaan soo jiidan kara markaba waa in horta naadigu gobolka u gacanta ku hayo libraariga gobolka ugu weyn ama libraariga keliya baynu odhan karnaa si firi ah dhalinyaradu ay u akhrisato naadigani waa naadi 10 jir ah waxaa la aasaasay 2009 waxa weeyaan naadigani waxyaabaha uu naadiga kale naadiyada kale kaga duwan yahay waxaa ka mid a inuu leeyahay mutaxilaadyo guddoomiye walbaaba uu sanad hal sanad u haynayo halka sanadna ay guddoomiye waaxyadiisa iyo dhammaan xubnaha markaas jira ay saa kula shaqaynayaan anigu hadda waxa aan u hayaa naadiga xilka guddoomiyaha waaxda
kubcinta garaadka barbaarta waaxdan waa waax noqon doonta waxa aan horta qabtay waa xukuumadan cusub gudoomiye axmed cabdiraxmaan saalax axmed haykal oo aan isnaca oo halkan ka salaamayo uu gudoomiyaha u yahay ayaan xilkan u haya marka naadigan waxyaabaha kale ee aadka bulshada usoo jiita waxaa ka mid ah ee uu qabto dhiirigelinaha dhallinyarada uu mar walba u yahay naadi u heelan sida dhallinyarada qorayaasha ah inta uu dhallinyaro tababaray ama gacan ka geystay inay maanta masraxa joogaan oo la yaqaanana ma aha dhallinyaro tira leh markaa naadigan howlahaas kala duwan ayuu qabtaa anigana waxa ay igu suurto gashay inaan xilkan qabto walow aanan weli shaqooyin saa usii waaweyn aanan fulin balse aan diyaar u ahay waxa igu suurto gashay qofku waxa uu diyaarka u yahay horena in badan baan uxusay waxa uu ka midha dhalin karaa marka haddaad adigu usoo banbaxdid inaad bulshadaada aad wax tirsid waxna usoo gudbisid waxyaabaha ilaahay kugu manaystay ka mid ah waad usoo gudbin kartaa waadna fulin kartaa cabdishintaan kaga nimaadno cabdishakuur iyo weliba gudoomiye waaxeedkiisii kobcinta garaadka barbaarta cabdishakuur gunti iyo gabagabadii barnaamijka hal abuurka hirgalay waxaan rajaynayaa adigoo buugaaga gacanta ku haysto sheekooyinka xaladda leh ku qorana nala wadaagaya bacda daabacaada iyo soo bandhigista inaynu barnaamij ku kulanno maxaad kaga tegisaa daawadayaasha maxaa la idhaahdaa adiga ku daawanaya dadka kula da-da ah iyo weliba kuwa kaa facaweyle maxaa dhaa sidoo kale cabdishakuur intaynan u gudagelin dardaarankaaga iyo weliba waanadaada salaantaada intaynan u gudagelin yaad halkan uga mahad celinaysaa gaar ahaan qoraaga gaar ahaan buugaaga maxaa dhaa abka haleen waad mahadsan tahay su-aal aada u ballaaran baad weydiisay waxaan u mahad celinayaa ugu horeyn ilaahay subxaanahu watacaala mahad aan la soo koobi karin waxaan u mahad celinayaa hooyaday faadumo mubaarak cabdi xasan oo iyaduna lafdhabaru noqotay inaan caawa halkan iyo meelo kale oo kala gedisan imaado alhabuurkaygana lafdhabaru ahayd waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo sabab noqotay inaan qoraalkayga bulshada usoo bandhigo uu ka mid ahaa wasiirkii diinta iyo awqaafta ama wasiir hadeerna ah wasiirka diinta iyo awqaafta sheekh khaliil cabdulaahi axmed waxaan u mahad celinayaa maxamuud warsame jaamac afhayeenka madaxtooyada jamhuuriyadda somaliland oo isaguna ah wiil da-yar oo reer cerigaabo ah dhammaan dadkaasi waxa ay ka qayb qaateen dhiirigelintayada ma odhanayo waxtar ayay nagala qayb qaateen waxaan marnaba ilaaweyn saaxiibkay sharmaake geelle gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo isagu markasta wejiga farxadda leh iyo dhiirigelinta sida ugu faraxsan yahay hawsha aan hayo iyo taakulaynta kala duwanba aan uga mahad celinayo inta aanan hadda xasuusnayn iyo weliba waxaan marnaba isagana sidoo kale ilaaweyn naadiyadii kala duwan aan soo maray naadigii hore ee akhriska iyo qoraalka ee anfac iyo gudoomiyahoodii hore caydaruud sangedarigaad iyo weliba naadigan aan hadda joogo halkaraan gudoomiyihiisii hore mustafa cismaan magaalo gudoomiyaha hadda jooga halkaraan axmed cabdiraxmaan saalax axmed haykal aan horena halkan uga salaamayey markaa salaantayda iyo mahad celintaydu aada ayay usii ballaadhanaysaa waxaan ku soo gabagabaynayaa oo mahad celintayda dhammaan bulshoweynta i taageerta una diyaarkaa inay dhiirigeliso aada ayaan idinku mahad celinayaa aadna ayaan idin jeclahay waa tahay waxay noo haday dardaarankii maxaa dhahdaa waanadii iyo weliba waxaad uga tegsay da-yarta horta waxaan uga tegayaa waxa weeyaan ugu horeyn waxaan ka cudur daaranayaa anigoo aan ahayn qof ruucadaa ah ama aqoon ballaadhan leh oo maanta wax ku soo bandhigo talena ku gudbiyo balse sidaan horeba u xusi jiray waxaan uga jeedaa keliya markaan iska dhigayo mid tale idiin soo gudbinaya si aan usoo saaro talooyinka idinka laabihiina ku jira waayo waxaad og tihiin in aanan anigu ogeyn waxaana ogahay in aydaan idinku ogeyn haddii aynu isweydaarsana waxaa ka soo baxaya wax qurux badan waxaan idinkula dardaarmayaa waxa weeyaan inaynu xooga saarno fiiro dheeraadana aynu u yeelano wax ku ogaanshaha dhaqankeenii iyo hiddaheenii suubanaa
aan bulsho walbaaba dhaqan bay leedahay dhaqankeedaas sida ay u tixgeliso ayuu u sii jiraa soomaalinimadeena inaynu ilaashano waxyaabahaas faraha badan ayaan idinkula dardaarmayaa waxaan sidoo kale idinkula dardaarmayaa hal abuurka aad leedihiin ee kala kadisan hibooyinka uu ilaahay subxaanahu watacaala idinku deeqay firfircoonida iyo awoodaha qarsoon ee idinku jira inaad bannaanka soo dhigtaan ugana faa'iidaysaan bulshada ilaahay idinka dhex uumay ee jamhuuriyadda somaliland cabdishakuur maxamed cabdallah waa martida toddobaadka barnaamijka hal abuurka hirgalay cabdishakuur yaad xaggii ka salaamaysaa intii inaynu gebagabeyn barnaamijka hal abuurka hirgalay waxaan filayaa salaantayda intii badnayd waan qadimtay intii aan hore u salaamay way salaaman yihiin waxaan si salaanta ku soo gebagabeynayaa anigoo salaamaya bulsho weynta iyo ummadda islaamka ah guud ahaanba bahweynta star t v sida howlkarnimada leh iyo sida dhiirigelinta leh ay iisoo dhaweeyeen uguna heelanaayeen barnaamijkan iyo inay caawa ay soo fadhiisiyaan halkan bulshada hortooda si aan ugu soo bandhigo buugan iyo waxyaabihii aynu soo bandhignay caawa intaynu barnaamijkan ku guda jirnay waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xamdi xayaad oo barnaamijkan iyadoo igu soo marti qaaday makaankan ay in badan kusoo marti qaadaysay mas-uuliyiin baynu odhan karnaa iyo dad magac iyo maamuus ku dhex leh bulshada somaliland iyo gaar ahaan bahda hal abuurka daama barnaamijku yahay hal abuurka hilgaray anigana farxad gooni ah ayay tahay kursi ay in badan kusoo fadhiyaan dadka aan soo sheegay inaan caawa ana fadhiyo oo idinkala hadlayo aad baad u salaaman tahay xamdi xayaad iyo bahda star t v waa tahay anaga iyo bahda star t v ba cabdishakuur maxamed cabdallah waan kaaga mahad celinaynaa cabdishakuur markuu ila soo hadlayo igu yidhi waxaan ahaan hal abuur waxaana qoray buug wallaahi waxaan baajiyey barnaamijkii caawa io diyaarkahayeen ka qabanayey taasna waxay tahay farxad inaan la kulmo hal abuur da-yar weliba buuggiis iyo fikirkiisina aan la wadaago anigii cabdishakuur iyo bahda star t v waxaan idinkaga tegaynaa kamara dhali hal abuurnimadaadu habeenuu ka mid noqo martida hal abuurka hirgalay.